xaflada my bank anaga la soo qayb gasheen anaga waxay noo tahay runtii guul waxaan isleeyahay xasuusaarihii muddo badan fadhiyey hadal badan ma sii gelayo waxaan aad u jeclahay mahadcelintaas inaan marka hore aan ku bilaabo waa la soo dhameeyey haddii ay ammaan leedahay haddii ay prestation leedahay my bank waxaa soo dhameeyey CEO-gii ama maamulihii bankiga iyo dhammaan dadkii ka dambeeyey aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa asxaabtayada dad maaragta runtii halkan waxaa iiga muuqda wujuuhdooda aan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkooda talooyinna ku lahaa bankigan inuu taabo galo oo soo gaaro meesha maanta uu marayo dad badan oo aan isleeyahay way jecel yihiin meesha maanta uu joogo inuu hore uga maro my bank intaba aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa insha allahu tacaala bankigan nin baa wuxuu igu yidhi maanta waxyaalaha su-aalaha aan isweydiinayn waxaa ka mid ah oo dad badan aysan weydiin doonin cidda halkan ka hadlaysa waxa waaye yaa bankiga iska leh waxaan umalaynayaa dad badan inay garanayaan dadka iskale bankigan rag badan oo ganacsataa ayaa iskale oo xoolahooda isku dayay in lala wadaago waayo qofku markuu jeebkiisa ku haysto iyo markuu inta soo bandhigo hantida uu dalka geliyo waa lala leeyahay hantidiisa waxaa lala yeeshay noqotay nin ka shaqeeya nin maal loo maalgeliyo marka hantida waxay ku fiican tahay in la wadaago ayay barako ku leedahay sida loo yidhaahdo cuntadaba waxay barako ku leedahay in la wada cuno ayay barako ku leedahay qof kasta hadduu saxankiisa la jeesto barako kuma jirto marka waxaan leeyahay aad iyo aad runtii aan uga mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin gaar ahaan dowladda oo runtii waqti noo soo hortay maanta iyagoo aan ogahay in aysan daqiiqad ay maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha bankiga dhexe iyo wasiirada intuu maaragtay runtii inay maaragtay ay aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan rabaa inaan idin kugu bishaareeyo bankiga my bank sida aad iyo aad ogtihiin wuxuu la jaal yahay bunuugta kaleeto ee waddan ka jirta wuxuuna soo kordhin doonaa sida aan hadda idiin sheegnay adeegyo horay aan u jiri jirin haddii ilaahay idmo insha allahu tacaala sidaa u aragteenba islamarkaana aan rajaynayno inay irdaha u sii furaan adeegyo inta ka waaweyn oo aan isleenahay sanadaha soo socda waxaad arki doontaan waxyaalo runtii aydan hore ugu arki jirin soomaaliya bunuugtuna way ku dadaalayaan iyagoo iskaashanaya weliba iyagoo kaashanaya central banka in aad iyo aad loogu dadaalo in lasoo kordhiyo waxyaalo badan waxaan aad uga mahadcelinayaa central banka oo mar walba tala joogta ah bunuugta siinaya oo had iyo jeer la jecel regulationka ay ku hayaan inay isku dayaan inay u soo dhaweeyaan in ay khatarta ka badbaado hantida soomaaliyeed hantidan oo adduunka daafiisa kale aadaysa ayaa waxay u baahan tahay in regulationka central banka lagu wado haddii aan lagu wadin hantidu khatar bay gelaysa compliance-ga la sheegayo wax kale ma ahan waxaa waaye lacagta tan soo gashay bankiga ee ka baxaysa in la yaqaano meesha ka bilaabatay iyo meesha ku dhammaanayso taasi waxay suuro gelinaysaa lacag in alla intii la rabo in la diri karo oo dibadda loo diri karo waxyaala isweydiinaya waxaa ka mid a dadku waxay u haysteen hadduu 10 kun iidir ku leeyahy wuxuu ku leeyahy 10 kun diri karaa laakiin 1 milyan ma diri karaa buu ku leeyahy war 1 milyan iyo 10 milyan iyo 1 bilyan ba waa diri kartaa haddii aad raacdo nidaamka loogu talagalay lacagta marka taa in la ogaado waaye dadkuna inay ku qanacsan yihiin weeye lacag aan dibad loo diri karin hadda ma jirto laakiin lacagtu waa inay ka soo bilaabataa hebel waa inay ku dhammaataa hebel